السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سومالي محمد ميلاد joogtaan boodin salaamiya dhammaantiin waa uma Khaalid oo yaantan la waayay waa fiicanaha alxamdulillaah ilaahay baa mahad iska leh ilaah baa ku mahadsan alxamdulillaah waxaan joogaa wadankii aan awalba joogay baan joogaa alxamdulillaah yaantan waxa la waayay adduunkii oo dhan baa kala xirmay waxaa xirmay meeshii aan ka soo duubi jiray mar walba aan firaaqada lahaay aan ka soo duubi jiray hadda waxa way hooyo caruur leh baan hayo gurigii baan ku mashquulay alxamdulillaah ilaahay baa mahad iska leh oo shukri iska leh annagu waa fiicanahay intii xanuunsanna ilaahay ha ka dulqaado intii dhimatayna allah u naxariisto intii muslima Soomaali Maxamed iyo intii muslimaba ilaahay janno firdaws allah ugu bishaaray intii dhimatay oo adeer u dambeeyo adeer uma dambeeyna adeer badan baa u dambeeyo Soomaaliya baa u dambeeyay ilaahay naxariistii waarta allah ka sii adeerayaasha kuwa xamar ku dhintay kuwa dabadaha ku dhintay kuwa wadankii jooga oo ku dhintay ilaahay naxariistii janno allah siiyo kuwa muxuu hayto xanuunsan ilaahay oo adeerada iyo walaalaha iyo eedooyinka iyo ina adeerta iyo dhammaan Soomaali oo dhan waa ii walaale ilaahay subxaanahu wa ta'aala ka dulqaado sagaa raxmaanahu raxiime maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo mowduucan la fadhii waayay oo macnaha marra iga nixiyay calooshayda xameeyay ama jirkayga oo dhanba wallaahi billaahi waxaad u malaysaa in dab la iigaga rogay taasna waxa weeye waa waxa Soomaaliya wadankeeni waxa la yiri muxuu hayto dadkan dhibaatada ka dhacaysa adduunka oo dadka qaar Soomaalidu maba oga baanba u malaynayaaba Soomaalidu waa dadaan ba ogeyn baaban u malaynaya waxay ka hadlayaan waxaan bal adduunka ba loo joogin bay ka hadlayaan waa kala heblo dhiiladu ma dhacsana miyaa ma adri kala wax sidaas oo kala baan maqli jiray ilaahay subxaanahu wa ta'aala Soomaalida xaqaha fahamsiiyo maanta waxaan maqlay dad doorasho ka hadlaya doorasho dadkeenii baaba waxaaba muxuu hayto badbaadadiisii baaba waxa loo raadinayaa maxaa ka galay sababtay tay inagu waxa weey wadankeena haduu kulligiis hadda cudurka qabo wax og baa iska yar sababtay tama in haysan wuxuu lagu baari jiray dad muxuu hayto loo wada tagi karo la baari karo manihin wadamada anagu joogno guryaha nala ku xiray iyadoo cudba noo imaan baa guryaha nala ku xiray marka cudurka la sheegay shaqooyinkii nala ka joojiyay oo guryaha nala ku xiray oo dukaamadii la wada xiray oo maqaayadihii la xiray oo meel walba la soo xiray oo qof walba gurigiisa albaabka looga hor istaagay annaguna waxaanba ka talinaynaa muxuu hayto siyaasad baan ka talinaynaa iyo doorashaha la qabto iyo wadankii waa la gilgilahayaa iyo waxa maanta waxay dadayaasha iyo islaamuhuba intay kacaan inay u kacaan wadankooda yiraahdaan guryaha lagu jiro waa in muxuu hayto qofkii ka soo baxa waa in la ganaaxa waa in inay u wada istaagaan bay ahayd maanta inaad ka hadashaan waxaan looba jooginba ma ahayn maanta Soomaalinimadiina inaad dabada soo dhigtaan bay ahayd Soomaali inaad ka hadashaanba ma ahayn maanta waxaanba loo jooginba ilaahay waxaan ka baryayaa xaqa ilaahay Soomaali inuu fahamsiiyo wixii dhiban oo jiran ilaahay dhibta inuu ka qaado intii caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo ilaahay idankiisa laakiin anigu Soomaaliya waxaan dileeyahay adduunka ilaahay siyaasad baad dagta inta ka maqasheen baad hal yaacoy gasheen hal yaacoy billaahi calaykum maanta ma wax laga hadlaa siyaasad ma wax laga hadlaa mase waa in ragga aqliga u saaxiibkaayo dhan gacanta isqabsadaan xataa kuwa macaaradka xataa kuwa dagaalamayo diinta ku dagaalamaya xataa kuwa kulligood dawlad iyo shacab in gacanta la isqabsado siyaasi in gacanta la isqabsado maanta dad siyaasi tahay oo bari dalkan dan ka leedahay oo rajo ka hayso inaad maanta waxay ahayd inaad dagaalantid oo wadanka iyo dalka iyo dadka u turtid oo u naxdid oo tiraahdo war maanta bal bariba aynu ka tashanay maanta aynu wadankeena iyo dadkeena u istaagnaba ahayd Soomaaliya waxa leeyahay xaq Allah idin fahamsiiyo ilaahay idankiisa xaq Allah idin fahamsiiyo anigu waxaan leeyahay waxa u malaynay Soomaali qof aniga iga aqal xun ma jiro aniguna maanta xataa wax ka soo dhacayo kama soo jawaabeen waxaan maanta dan Soomaali u ahayn ninkii maanta dan Soomaali karaba maanta danta Soomaalidu u istaagay kama hadlo waxa asaga dantiisa ay kursi asagu raadiyay geedo asagu fariisto iyo muxuu hayto dagaal muxuu hayto maanta waxay kuwa dagaalamaya in la hor istaago oo la yiraahdo muxuu hayto ninkii dagaal oogaaba la soo qabto la xiro oo asaga la jeedaliyo in garab la isku siiyay in gacan la isku siiyay laakiin ma ahayn maanta inaad ka hadashaan ama siyaasi ama dagaal maanta goboleed ka socdo maanta iyadoo cudur rabbiga subxaanahu wa ta'aala oo cirka ka soo riday oo inay shiidii tahay adduunku ku rogmanayay in war u haynina wali dhiig galaysaan oo isku dilaysaan
isku baabiinaysaan oo dhib weli dabada ka wadaan Soomaaliya bal in ra'yi lahayn oo aqli lahayn oo adduunka in dad alla ka baqayaba inahayn hadeer hadii galaysaan ma ogti miya ogti midkaan inuu kii adduunka u dambeeyay dagaalka dhibaatadaan ay tahay ilaahay cudurkaan iyo masaa'ibtaan uu keenay idin la tahay in adduunka lagu waarayno aakhir yahay wadinka dhiig galayo wadinka weli dagaalka ku jiray masaa'ibte ilaahay waxaan kaga baryaa ilaahay inuu xaqqa Soomaaliyeed fahamsiiyo oo dhibaatada socota waad u jeedaan ilaahay subxaana waxa weey Soomaali xaqqa fahamsiiyaan leeyahay ilaahay Soomaali xaqqa fahamsiiyo ilaahay idankiisa waxaan leeyahay Soomaaliyeed maanta ninka dhiiga galaya waa niman aqli iyo aqoon midna lahayn oo qabiilka u dagaalamayo isku leynayo Soomaali waa ma waxaan aqli iyo aqoon lahayn waxaan leeyahay inta ka kacdaan in Soomaaliyeed gacanta iska wada qabsada oo ka dagaalama nimanka maanta muxuu hayto ceebtaan oo aragnay adduunka tan adduunkii la yaabay adduunkii la anfariiray aad sameeynaysan oo dadka aad ku gubaysaan masaakiinta oo dabka ku gubaysaan oo dadka ku jarjaraysaan hilibkiisa sida la dagaalamaysan in alla dagaam waxaan ilaahay raali ka in alla dagaalamaysan wax la dagaalamaysan oo meesha ka saaraysan waa walaalihiin waa ehelkiina waa Soomaali weeyo ka dilaysan kan wax dilayaan waa Soomaali kan la dilayaan waa Soomaali Soomaaliya marka tala xumada iyo toobad xumada adduunka uga tagaysaan adduunkii baa idin la yaabay waxa tiin dad waxa lagu sheegaa adduunka la garanayn sababtoo waa isleenaysan waa isbaabiseen waxa isku haysataan siyaasad iyo adduunka waxaan adduunkaba ilaahay subxaana raaliba ka ahayn dadkiini baan ku baabaayo meel walba ku baabaasan oo ku dagaalamayo oo dhibaato ka jirta Soomaaliya waxaan idin leeyahay ilaahay xaqqa idin fahamsiiyo ilaahay idankiisa xaqqa Allah idin fahamsiiyo xaqqa Allah idin ku dilo ilaahay subxaana wa ta'aala masaa'ibaha dhacayana Allah ina ka xijaabo meel aan joognaba ilaahay ina ka nabadgeliyo ilaahay idankiisa meel aan joognaba ilaahay ina ku nabadgeliyo meel aan joognaba ilaahay nagu nabadgeliyo waaradka ku dhintay adduunka adduun weynaha ku dhintayna oo ehelka oo Soomaalidana waxaan leenahay ilaahay jannada raxma Allah ka waraabiyo ehelka ay ka tageen samir iyo iimaan Allah ka siiyo waxaan idin kaga tagayaa nabad iyo khayr baa idin kaga tagayaa ilaahayna xaqqa idin fahamsiiyay idin leeyahay salaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh